Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Jubbaland oo ay hoggaaminayaan Taliyaha Nabad Sugidda Gobolka Gedo, Taliyaha Qaybta Booliska ee Gobolka Gedo, Taliyaha Sirdoonka Gobolka, Taliyaha Cusub ee Booliska Degmada, Taliyaha Xigeenka Booliska Degmada, Gudoomiyaha Degmada, Madaxa Arrimaha Bulshada iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan ballaaran la qaatay dhalinyarada degmada Balad-Hawe ee Gobolka Gedo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta amniga iyo horumarka degmada, waxaana ay mas'uuliyiinta dhalinyaradu ku booriyeen in ay ka shaqeeyaan amniga, horumarka iyo xasiloonida degmada. Dhanka kale, dhalinyarada ayaa dhankooda ballan qaaday in ay laamaha amniga si hufnaan ula shaqeyn doonaan. Kulankan waxaa ka ah guest of honor ama marti sharaf ka ah ama dalbaday hay-adihii amniga raggii u sarreeyey wasiirka amniga, taliyaha amniga gobolka, taliyaha division gobolka, dalabkaas ayagaa lahaa iyo anigoo ah gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha guddiga amniga degmada. Inta badan hadalka waxaan u dhaafi doonaa mas-uuliyiintii dalabka lahayd. Waxaa aynu kugu yeernay dhalinyaro ayagaa hadalka noo furi doonaani waa istiftaax. Waxaan rabaa wasiirka iyo labada taliye amni hadda yimid inaan arrin yar aan u sheego Balad Xaawo. Inta annaga aan ka ognahay mustaqbalka ugu fiican ay leedahay waa dhalinyarada, khaasatan bahda sportiga. Waa dhalinyaro maaragtay wacyiga caalamka la socdo, wax badan og, laakiin caqabado jira oo xagga siyaasadda ka yimid iyo laga yaabo maamul wanaag la'aan ka yimid in ay tahriibaan ama ay wax ay irtisaalaadka rabaan ay waayaan. Hadday tahay amni sugan, haddii ay tahay facility ama garoomo iyo meelo ay ku dheelaan, sharar badan waa uga hadalnay oo ballanqaadyadan waa naga dhacan, laakiin hawshaas weli ma waxaysanin. Waxaa noo taala marka dhalinyaradan inaan dhiirigelinno mustaqbal aan tusno. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaan shaqadaas aan laysdhiganin oo lasii jibaaro. Maalinkaad imaanayseen maalmihii ka horreeya dhalinyarada telefoonada laga qaadan jirnay, annaga ciyaalka Facebook wax ku qoraan waa la soconaa, tagin iyo waxbaa jiro iyo follow me iyo waxyaalo badanaa jiro waa la soconaa. Ninki wax soo qoro aan arki waaye xataa WhatsAppku igu soo diraa, waxaan qoray ma aragtid miya, kii telefoon laga qaado waxba igu soo diraa. Waa isdhagoolinaa, laakiin waxa jira waa ognaa, waana caqabado si guud noo haystay. Maanta alxamdulilah baryahan kiisaskaas hadda waa yaraadeen, telefoon la qaadanaya iyo amni darro iyo intaas xoogaa waa soo yaraatay. Marka waxaa rabnaa intaas in lasii laba jibaaro, amni ay helaan, yididiile ay helaan. Kulankan waa kulan weyn, waa kulan aan u baahnayn in aan iskugu imaano. Waxaan u ilaaminana wax kalama ahayne, waa sidii loo wada shaqayn lahaa oo magaaladan horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Cidda ka shaqayn karto ay suurogelin karta macnaha in magaaladan ay amni noqoto waa intaan hortayda fadhida ee dhalinyarada ah. Waxaan rabaa marka ka amni ahaan, maadaama hay-adihii amniga aan nahay, in aan wada shaqeyno, oon community noqonno, gacmaha isqabsanno, xoogaha isla wadaagno. Markaan amni helno yaa nolol helaa, soo ma yaa. Intaas markaad nagala shaqaysaan, dhexda u xirataan, habeen iyo maalin u istaagtaan, wax kasta ee macnaha dhalinyarada u baahanta waa la helaa, yaa la yiraah. Ka shaqsi ahaan anoo taliyihii booliska gobolka ah, inaan garab istaago wax kasta oo macnaha dhibaayana aan la danqado, wax kasta oo horumarkooda aan kala shaqeeyo, meel kasta oo caqabad ka jirtana aan madaxa la geliyo, haddii waa la yiraah. Taas waa in ballanqaada, haddii waa la yiraah. Gudoomiyaha degmada waxaan ka codsanayaa, gudoomiye, maanta inta wixii ka dambeeya hadduu la yiraahdo dhalinyarada, ururka dhalinyarada waxay isugu jiraan sportskii iyo ururka dhalinyarada degmada, madaxdooda waa fadhidaa. Waxaan kaa codsanayaa dhalinyaradan waxay xaq u leedahay ee degmada macnaha Balad Xaawo ah, hadday shaqo noqoto, haddii waxyaabihii kaleeto oo hoosoo dadka iheli jira ay noqoto, in horta aan helna rabaa anigu ayaan ka mid ah.
أنا معناها وكيل ونغند ولا دوليدا مرة وين إلا مسجل أنت سبحان كدر سنة يا كولت تيم كسبورت سوون فديان ليغا ما أنت بلاونا سمعين يا شلو بلاونا ليغ كوحي غانا قوانا دوليدا يا ليغا ما أنا يمت كوحي غانا قوانا كان كوسي حي غانا كل إيطاليا أنا وزيدو جواسا قوانا يا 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 dhalinyaradan anaha inay shaqo kasho abniga dadweynaha iyo anagaba aan wada leenahay qof kasta oo dadweynaha deegaankan ku nool baa la rabaa inuu gacan ka geysto laba qaybood isugu jira abniga aan qabanayna marka anaga qayb waa nimankii khawaarijta ahaa oo Soomaaliya Alla ku diray oo dhalinyaradii shaqo u diiday oo wadanka kala goysay curyaamisay oo horumar diiday oo jid iyo jihadiid ka aha waa number 1 waa number 2 waxa weeye muxaadaraad oo qayb kamid ah ibn xumada haduu xashiish yahay haduu khamr yahay daraagis وقيبت الله بعضه أرنت أزمرك إن أوجاتان وأرمها أتجع أنت النقص هنا إنسان والنجلاش قين إنسان أي الله بدأ قلبيه أنا غير جار ومجدنا كوح جار أنا ومجدنا ومجالة عند كن حافظ جار أنا ومجدنا دلنا يرى سبورت اللي يراه زنا ومجدنا وجارة وهان وجدنا حاوي نمن اللي يراه خواري Soomaaliya dibay oday aan dhaafayn dhalinyaro aan dhaafayn hooyo aan dhaafayn qof ay dhaaf hayaan aysan jirin balse kuwii dhintay boqolaal sano ka hor lafahooda soo bixinahay quburaha quday oo lafaha kala soo bixinay oo kii noolaana uu ka noolaan waayey kii dhintayna qabri oo u jiri waayo lafihiisa banaanka soo dhigay kuwaas way kuwa aan maxay taargetka noo ah dhalinyaradeena waxaa ka maqan waxyaabo fara badan mar walbana waa cusana ma lihin garoon aan ku dheelno oo degmadan balad xaw oo ay leedahay degmooyinka kale garoonka markii aan dhahno garoon degma u baahan nahay maamuladu waxay noo fahmaan in sportska bas dan u tahay markaa tigti degmooyinka kale garoonka waxaa lagu sameeyaa hadda madaxdo kale markay imaado lagu soo dhaweeyaa iidaha kale lagu tukadaa waxaa lagu sameeyaa isku soo baxyada madax haday hadda noo imaado meelaha oo dadka lagu shiriyo waaye hadda Mandera oo darsna la ah garoonka ugu yaalo Mandera waxaa waaye markii qof walba madaxa imaado ama liigaga barasaabyada ay dhigayaan garoonkaas lagu dhigaa siyaas darteed marka garoon annaga bas dan noo ah maaho waa garoon dan dadka dhan iyo deegaanka iyo madaxda imaanaysa danta ugu jirto waxaan oosan lahayn horta garoonkaas in la raadiyo waqti badan waan qiimeynay laakiin meel aan ku soo bandhigna weynay garoon markaan qiimeynay anaga meel ka fog baa dhowr jeer aan tagnay oo Tuule Amiin aageeda ah marka waxaan oosan lahayn maadaama taliyaha saldhigga gobolka uu joogo wasiirkan uu joogo adduunka hadda Nairobi kale maran joogay codsiyaal la soo gudbiyey meel baa saldhig laga raray waxaa la siiyey bulshada maadaama baahida bulshada ay badatay waxaan oosan lahayn saldhigga in nala siiyo ama qaybna laga siiyo garoonkana looga dhigo hadhowna degmada loo dhiso oo ay noqoto meel ciidaha lagu tukado wax badan waxaa la heli karaa goobo fara badan oo dowladda ay leedahay oo saldhigga laga dhigi karo waxaa loo rari karaa qayb kale magaalada kabixda loo rari karaa xarunta eeriyadeedu goobo waxaa jiro oo dowladda ay leedahay
oo saldhig macmal laga sii dhigi karaa branji inta ah kuweyna waxaa laga dhigi karaa magaalada meel ka baxsan oo brison ah sida caalamka aan ka aragno marka horta codsigaas waan soo gudbinaynaa haddiina laga aqbalo insha allah waxyaaba yaroo laga tagaa jiro intaasna uga faa'iidaysto hooyooyin masaakiina oo waxaa jiro xuduudkan lagu dulmiyo maalin walba adoontaan kenyan ay dulmays amnigiina qayb ka taha inaan labada xuduud wadaaga in lagu daro maalin walba maamo ka timaaday tuulo ka timaado caano soo qaadaya meeshaan lagu qabsadaa dhowr boqol oo kun laga qaadaa in horta maamulka ay ilgooni u hayaan oo labadan xuduudoodna maamulkeed inay la xiriiraan oo hooyooyinka iyo aabayaasha dhibka qabay dhallinyarada in halkaas na uga faa'iideeyo ee qaybka noqto inay qayb ka noqotaan rajeynaa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto shirkan waxaa jirta mas-uuliyiin fara badan oo stateka noogu imaada heer federaal iyo heer stateba shirar bay nala galaan cabashadanadaan u sheegnaa waxaad u malaysaa marka cabashadii in garoonkii doolo aysan dhaafin cabashadii ideed garoonka inay dhaafin marar badan bay noo imaadeen marka dambe waxaan maxay ahayd heer waxaan gaarnay annaga dhexdana inaan contribution iska arurno oo aan dhalinyaro tirsano oon dhaalba kismaayo tago ragga mas-uuliyiinta maal walba noo imaado bal soo fiiriya xaaladay ku sugan yihiin ragga dhalinyarta ahayna waxay noo soo gudbiyeen in raggii bay shacabiyiin ba xagga shacabku yihiin horta oo fariinta aan u gudbinaba ay garoonka doola ugu tagaan xagga aysan horeba geyninba wasiirka marka maadaama hore aan isku arkin wasiir waxaan kaa codsanaynaa cabashadanada ah ina maxay ahayd meesha alla meesha ay qusaysa inaa gaarsiis anigoo ku hadlaya afka sportska gobolka iyo deegaanka marka lahaba boqolkiiba 75 waa dhallinyara waana sports sportskana waxyaabaha keliya oo maxayadii ka ilaalin kara in mandoriya ka ilaalin kara inay taariibaan ka ilaalin kara in ururada ay ku kala biiraan ka ilaalin kara waa kow inay maxay entertainment helaan waay in dhallinyartan jiilkan cusub ay soo bandhigaan xirfadooda meelay ku soo bandhigaan inay helaan waay annaga gadaan ahnay gadan stateka ka tirsanta stateka maamul goboleedka marka la kismaayo bisaa laga xulaa waxaa la geynaya xamar annagana waxaa la leeyahy gobolka ka tirsantihiin wasiirada iyo xildhibaanadii waxa noo imaadaya baalkii miyaanan xaq u lahayn dhallinyartanada deegaanka joogto gobolka gadaa iyo degmooyinka inay matalaan jubbaland oo ay xamar ku dhiilaan miyaanan xaq u lahayn in heer federaal aan matalno oo maxay ahdee under 17 la qaadaayo qabiilii wax la rabaa lagu qaada laakiin waxaan xaq u leenahay maadaama muwaadin soomaaliyeed inaan deegaankii aan ahnay gobolkeeda aan ka soo jeedno oo ah gobolkii labaad ee soomaaliya ugu weyn marka gobolka labaad ugu weyn waxaan xaq u lehayn wax walba oo geelka annaga facnaga ay helaan inaan helno aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa idinkaga mahadcelinayaa dhegeysiga wanaagsan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shirkan dhallinyarada iyo mas-uuliintii soo abaabushay guddoomiyaha dhallinyarada iyo taliyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada dhammaantiin iyo dhallinyaradiinoo dhanba waan idiin mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa talada toosan in ilaahayna waafajiyo wixii shar ana in ilaahay naga xijaabo wixii khayr ana in ilaahayna waafajiyo dalkani inaan annagu leenahay ogaada haddaanna annagu hagaagsaninna cid noo hagaajinayso inaysan jirin halkan haddaad ka gudubto waa kenya malkaariyaysaan haddaad u dhaaftana waa etoobiya halkaanna waa soomaaliya qolo walba dhallinyaradeeda iyo dadkeeda ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ku beeray loona baahan yahay inay hagaagsadaan